أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنوغو عصوبتهاي مع السند كسود دوالا ورقة دورناني أعلن سيدة ميديا واد دورنامي سنين أخدوب حساسي أي نصو سعدو فضلاً نلاتشوك حوق حساسي الرئيس وزارة محمد حسين روبلي أوكو أدكي ستيئين ومحكمة دلتاقو مدحويني هوري صوماليا محمد عبد الله فرماجو islam markaasina wacad ku maray in uu meel dheer ugu soo harayo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta mudane maxamed xuseen roble ayaa ku adkaystay inuu dacwad ku soo oogo madaxweynihii waqtigiisu dhamaaday madaxweynihii hore ee soomaaliya dhawaane maxamed abdullahi farmaajo roble ayaa go'aankan u sheegay xubnaha golahiisa wasiirada shirki u dambeeyay ay ku yeesheen magaalada muqdisho ee laga soo saaray cambaareyntii afgembigii fashilmay ee xarunta golaha wasiirada 27 December 2020 iyo guddiga baaritaanka loo saaray محمد حسين روبلي ayaa si kulul ugu sheegay golihiisa wasiirada inuu farmaajo iyo cidii ku lugta lahayd afgambiga la tiigsan doono sharciiga adduunka iyo midka gudaha wax kasta oo ay ku qaadato lana tagi doono maxkamada gudaha iyo kuwa caalamiga ah ayuu markale ku yiri asigoo aad u xanaaqsan si kastaba ha ahaatee ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble ayaa wasiiradiisa ka dalbaday in ay gacan ku siiyaan baaritaanka isla markaasina gacan ay ku siiyaan sidii adduunka ay ugu dacweyn lahaayeen cadeymo culusna halkaasi loo geyn lahaa maxkamadda lagu soo taagi lahaa roble ayaa magacaabay guddi ka kooban shan wasiiro oo soo baaraya wixii 27 December ka dhacay xarunta madaxtooyada oo lagu tilmaamay afgembi qayaxan markii laga hor istaagay inuu tago xafiiskiisa afhayeenka farmaajo ayaa beeniyey inay jireen ciidamo ra'iisul wasaare hor istaagay laakiin wuxuu sheegay in roble loo haysto kiisas shaqadana laga joojinayo inkastoo wareegtadaasi shaqayn weyday si kastaba ha ahaatee roble iminka waxa uu wacad ku maray in uu meel cad ugu soo hari doono ninkii ummadda soomaaliyeed dhuunta u galay dhinaca kale gabartii 15 jirka ahayd ee kursigii la diiday kula tartantay xildhibaanad sareedo oo hadashay musharaxadii la tartamaysay xildhibaano sareedo maxamed cabdallah oo iyadu mar kale difaacatay kursigii hob 154 oo uu guddiga doorashooyinka u sheegay in qaabkii loo maray doorashadiisa aysan waafaqsanin habraacyada doorashada guddiga doorashada heer federaal ayaa hore u sheegay in gabadha la tartantay sareeda aysan soo buuxin sharuudihii musharaxnimo qodobkiisa 3aad ee heshiiskii 1 October 2020 gabadha oo lagu magacaabo Firdowse Ibrahim Cabdi ayaa iyada oo ay garab taagan tahay xildhibaan sareedo beenisay inay jirto 15 jir isla markaasina ay da'deedu tahay 27 jir taasi oo meesha ka saaraysa eedeynta loo laalay kursiga hob 154 weligay ma tagin meel lagu tartamo aniga codsaday in aan la tartamo doorashadana waxay u dhacday si cadaalad ahi oo ula tartamay sareedo ayay tiri gabadhaasi xildhibaan sareedo oo iyaduna hadashay ayaa sheegtay in da'da laga faafiyey gabadhaasi la tartantay ay ka dambeeyeen dad xumatashiil ahi sida ay hadalka u dhigtay waa gabar 27 jir ah oo dhalatay 1994 soomaaliya waxaa la keenay qofka markii wax laga sheegayo been laga sheego oo la maago dadka xun warkooda ayaa la tixgelinayaa ee dadka fiican ha la tixgeliyo ayay tiri si kasta arrintan yaab kale ayaa ah in gabadha iyo xildhibaanad sareedo ay weli wada socdaan toddobaadyo kadib doorashadii taasi oo muujinaysa inuu xiriir ka dhexeeyo oo ay doorashada ka ahayd malxiis uun hadalkani ayaa imaanaya xilli guddiga doorashooyinka heer federaal uu horaantii bishii December ku dhawaaqay in kursiga ay ku guuleysatay xildhibaano sareedo uu ku celis yahay waxba kama jiraanna ay ka soo qaadeen dhinaca kale madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed laftagareen ayaa magaalada muqdisho kulan kula qaatay safiirada dowladda ingiriiska iyo siihayaha safaaradda maraykanka madaxweynaha iyo safiirada oo kulankooda sidoo kale ka qayb galeen guddoomiyaha baarlamaanka iyo agaasimaha madaxtooyada ayaa kaga wada hadlay xaaladda dalka uu marayo dhinacyada amniga doorashada iyo abaaraha safiirada ayaa madaxweynaha koonfur galbeed waxa ay uga mahad celiyeen sida uu u bilaabay doorashooyinka aqalka hoose ee golaha shacabka iyaga oo ku booriyay in uu dardar geliyo inta u harsan madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed laftigareen ayaa muqdisho u jooga ka qaybgalka shirka wadatashiga qaran ee looga hadlayo caqabadaha haysta arrimaha doorashooyinka lafta gareen ayaa kol hore diiday inuu kasoo qayb galayo shirka ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble iclaamiye isla markaasina sheegay inuu kasoo qayb galayo shirkii fashilmay ee ku ekaa oo keliya fila soomaaliya ay baahisay hase ahaatee cadaadis xooggan oo ay beesha caalamka saartay ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble ayaa si degdeg ahay ku keentay magaalada muqdisho asigoo baari ah waxa uu ka qayb galayaa shirka wadatashiga qaran
fadlan dib u daawar keenii hore ee calansida media. War culus war weyn reesal wasaare Roble oo qorsheynaya inuu xilka ka qaado dhagarqab Yasiin Farey oo ah gacanta midig ee madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isla markaasina ah ninka iminka u sababta ah khilaafka Farmaajo Roble. Reesal wasaaraha Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa ka fakaraya inuu xilka ka qaado taliyaha ku meelgaarka ah hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA Yasiin Cabdullaahi Maxamuud Yasiin Farey sida ay ogaatay calansida media. Roble toos xilka uguma qaadi karo Yasiin Farey hase yeeshee wuxuu horgeyn karaa golaha wasiirada oo leh awoodda xilka qaadista dhagarqabahani. Yasiin Farey waxaa lagu tilmaamaa gacanta midig ee madaxweynihii hore Soomaaliya dhowaan ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyadoo uu reesal wasaaraha tuunsan yahay inuu caqabad ku noqon karo hufnaanta doorashada iminka la filayo in ay dalka ka dhacdo. Sida muuqata reesal wasaare Roble ayaa qaadaya tallaabooyin dhowr ah oo lagu cadaadinayo Yasiin Farey ka hor inta aan si toos ah xilka looga qaadin. Dhowaan wasiirka amniga Cabdullaahi Maxamed Nuur Sodon Jir Sodon Milyan ayaa Yasiin Farey ku amray inuu warbixin dhammaystiran ka keeno sababta iyo halka uu ku xiran yahay. Mukhtaar Roble oo hase yeeshee Yasiin ayaa waqtigii loo qabtay ku soo diray warbixintaasi. Mar kale wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya ayaa door raadi Yasiin Farey ku amray inuu dhammaan ciidanka NISA ka soo saaro garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, isagoo faray in ammaanka garoonka uu si buuxda u gacan geliyo ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Wasiirka amniga ayaa qoraalkiisa ku shaaciyay in go'aankaasi la qaatay kadib markii ay bateen cabashooyinka ay ka soo gudbiyeen hay'adaha dowladda ee ka howlgala gudaha garoonka ciidamada NISA oo ku kaca xadgudubyo isugu jira gacan qaad iyo handadaad joogta ahi. Waxaana la hayaa caddeyn buuxda, ayuu yidhi Yasiin Farey, waxa uu hormuud u yahay khilaafka haatan dib ugu dhex qarxay reesal wasaaraha iyo madaxweynihii hore Soomaaliya Farmaajo kadib markii uu muran xooggan hareeyay kursiga uu tirsigiisu yahay. Hob eber 67 kaas oo sida la sheegay uu Yasiin Farey ku soo baxay bishii November. Taliyaha ku meelgaarka ah hay'adda NISA ayaa galaaftay 7 xubnood oo ka mid ahay guddiga xalinta khilaafaadka kadib markii si sax ahayn ay u maareeyeen cabashadii laga keenay kursigaasi. Reesal wasaaraha ayaana 18-kii December shaqada ka eryay xubnihii khilaafaadka isla markaasina gacansaar xooggan la lahaa madaxweynihii hore dhowaane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Yasiin Farey oo sidoo kale ku magacaaban taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir ayuu madaxweynihii hore Soomaaliya Farmaajo bishii September u magacaabay inuu noqdo kusimaha hay'adda NISA maalmo kadib xilka qaadistii uu reesal wasaaruhu ku sameeyey taliyihii hore ee hay'adda NISA Fahad Yasiin. Dilaaga qosla Fahad Yasiin Xaaji Daahir, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe, golaha wasiirada ayaa taageeray dardargelinta ciidamada amniga iyo sugidda amniga caasimadda si ay inoogu dhacdo, buu yidhi, doorasho nabdoon oo xasiloon. Cadaadis xooggan ayaa dhan kasta laga saaray Yasiin Farey, ugu dambayntiina golaha wasiirada ayaa la geynayaa, xilka ayaana laga qaadayaa ummadda Soomaaliyeed. Waa hubaal in ay ku farxi doonaan dhagarqabe Yasiin Farey. Wasiir Dubbe ayaa sidoo kale yiri dardargelinta ciidamada amniga iyo sugidda caasimadda ayaa iyagana la taageeray oo la ayiday iyadoo lagu talagalay dhammaan 17 degmo in si degdeg ah looga howlgeliyo si ay inoogu dhacdo doorasho nabdoon oo xasiloon. Haddii Roble uu meesha ka saaro Yasiin Farey, waxa uu noqonayaa ninkii saddexaad ee ku dhow madaxweynihii hore Soomaaliya dhowaane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee uu meesha ka saaro marka laga soo tago Fahad Yasiin iyo Cabdullaahi Aadan Kulanjiis Mareexan oo soo noqday madaxii shaqaalaha ee hay'adda sirdoonka qaranka. Si kastaba ha ahaatee, Roble awooddiisa ayuu bannaanka soo dhigayaa. Mar kale shacabka Soomaaliyeed waxay ugu fadhiyaan in Yasiin Farey uu gebi ahaanba NISA ka raacdeeyo. Dhinaca kale, guddoomiyihii iyo ku-xigeenka guddiga doorashada Puntland oo is-casilay, guddoomiyaha guddiga doorashada Puntland iyo ku-xigeenkiisa ayaa shalay is-casilay ayaga oo warqad istaqaalad u gudbiyay xubnaha guddiga ku-meelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland. Guuleed Saalax, guddoomiyihii hore ee guddiga doorashada Puntland oo qoraal soo saaray kadib markii uu xilkaasi iska casilay, ayuu ku sheegay in duruufo ka hor yimid dartood uu goostay in uu banaayo booskaasi. Xirsi Faarax, ahna guddoomiye ku-xigeenka guddiga ku-meelgaarka ee doorashooyinka Puntland, ayaa isagana is-casilay. Labada mas'uul ayaa ahaa kuwii ugu sarreeyay ee hoggaaminayay guddiga doorashooyinka Puntland ee qabta doorashooyinkii qof iyo codka ahaa ee ka qabsoomay qaybo ka mid ah deegaanada maamulkaasi. Guddigani waa midka u gaarka ah Puntland ee ma ahan kuwii qabanayay doorashada federaalka Soomaaliya. Dhegaystow ogow, haddaadan halka qayb ka noqon, waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.